بشي مين واتن ام وادن كستو ميشا تشوكتو اوغو ديار غرو سيدي اد اوغا قيب قادن لهايد عسك سيدي دي طبانك مي اي لبادو كن اي صدح يو طبانك او احسن دبورة دي لبيا لباتنات اي كسو وريكتي مركي سومالي لان حريد دي دي اوغا لسو نقطي دلك سوماليا مناسبة دن او سيد ديرن لوغو حسي دونو دلك انجريس كغارهان مقالة دل لندن ايا وحا كسو قيب قيل دونو وفتي بلارن او هو قامين ايو مدهوينة بحيجان كجمهورية دي سومالي لان حفلة دن حسك سيدة توبن كمي ايا احمد عيد كستلوغو تلقالي عروض اي عرولة بوحا هلكا ايدين كل ديار اه عياري اي عرورتو تشعلايين كبدي عكتا اي ولي بسوغانتي او انت بدح سعطا garoon kan aan dhaxtaaganahay waxa la kooxda kubadda cagta ee Barnet Football Club gudida qaban qaabada 18 May oo sanadkan loo xil saaray inay qaban qaabiso labada guuradii soo wareegtay madbanaanada Soomaaliland oo la yiraahdo waxay ku ansatay inay sanadkan xafladda amada baldaga 18 May ay ku qabato garoonkan garoonkani waa garoon aad u weyn waxaana ku diiwaangelinaya dadweynaha reer Soomaaliya iyo Yurub inay soo camiraan dabaaldegan aynu ku sii doono insha allah waa xamdi diyaarinay barnaamij aad u ballaaran oo isugu jira madadaalo barnaamijka carruurta loogu talagalay waxa kaloo barnaamijka ka mid ah barnaamijka khudbado uu ma noqonayo iyo hadal fanaaniintii aad jecleydeen heesa wadaniya gabayo ciyaartii hidiyaha dhaqanka programku waxa weeyaan program saa ii sheegay ballaaran oo weyn oo cid walba insha Allah raali gelin doona heesa ogaada waa goorma ballanteen waa sabtida 18ka May saacadda markay tahay 1:00 maalinnimo ilaa 10:00 fiidnimo qiimaha lagu galayo 10 baan oo kaliya qofka weyn carruurtana 1 baan oo kaliya ciwaanku waa ka shaashadda idinka muuqda ee dadweyn oo hamoogaan sidaad uga qayb qaadan lahaydeen xuskan taariikhiga ah